nimankan waxay wadaan waa ila meerayso hadda inta soo wadeen yani dhaqanka dowladnimada iyo waxa xataa inaan la dhowrin taliyaashii ciidamada la soo joojiyey xildhibaan maad soo sheegaa waaye war taliya ciidan oo adiga covid-19 maxaa kaa galay covid-19 shabaab miyaa qarax muusitaa ma jidka buu qarxinay aaway dalkii iyo muxuu ahay tuulooyinkii iyo degmooyinkii gobolladii dhulkii maxaan ku ihahdaa cadowga ummadda soomaaliyeed iyo cadowga duniyado dhan uu deganaa ee la rabay inaad wax ka qabatiin aaway kuwan maalin kasta guryaha ku duminayaan magaalada inta ugu soo galaan ay ku gablaminayaan aaway 4 sana la soo joogay ciidamada horumarina laga sameeyay inta laga dhacay xagga la yeeray amniga waa kari weyna 10 jeeran aan ku jaalay waxaan hal tuulo oo shabaab laga xoreeyay oo maalintii maxamed cabdullaahi uu imaanay shabaab haystay oo laga xoreeyay ama markii ugu horreysay shabaab laga xoreeyay hal soo sheego hal tuulo degmo ma gobol ma dowlad goboleed ma ciidankii inuu xoogaysto qurxonaada maxaa lagu gartaa inay wiilasha Soomaaliyeed garaacaan oo ay dagaalo sokeeye ka shaqeeyaan oo ay dhulka inta siixaan qoryaha buudadkooda ku baadkooda ku garaacaan miyaa horumarka ciidamada ma ina maxaa ay lagu qaado diyaarada lagu daabulo ee dhulka carrada jirdeeda la geeyo ayagoo dhulka mari karin oo shabaab taaka dhulka u joogo inay tagaan dagaal sokeeye reer isdirsan iyo balaayadooda ay dhex cararaan miyaa horumarka ciidamada laga gaari waxaan leenahay nimankaas walaalaha waxaan u sheegaynaa dadka caqligoodii waa ku cayaarteen waana la idin fahmay waa la idin fahmay markaan ka bacdi caqliga dadka kuma cayaari kartaan waxaasi waa dulqaadayna ka ahayd ee dadka caqli darro kama ahayn ee dulqaad ay muujinayeen iyo samir iyo adkaysi iyo ama rajo dowladnimadii ay maanta muxuu ahay tallaabo qaadaay ka ahayd caqliga dadkaad ku cayaarteen curfiga dowladnimada iyo maxaan ku ihahdaay nidaamka ku cayaarteen wanaagii Soomaaliya iyo socoshadii Soomaaliya ku cayaarteen ha u sii naqanina arrinta banaanbaxa waa laga dhawaajiyey waa dastuuri dadkaan xaq u leeyahay haddaadan codkaaga ku dhihi karin kana waa diidanahay kana waa ogolahay maxaa ku dhahe qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa dadkaani waa ka yimaadeen waa ka bislaadeen ma rabaan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wiilasha yaryarka ee meesha la jooga ee dharka gashan dadka ha ku riixina dhinacay ka yimaadeen ha u celinina waa ka yimaadeen uma socdaan ma ogola annagaan la joogno ku dhex jirna ka tirsan aadi mayna meel xun ma rabno cunfi iyo colaaq iyo dagaal iyo dhiig Soomaaliyeed si sabab u daata ma rabno jidkaasaan maraynaa xaq dastuuri ah waxaa la idinku leeyahay ammaankooda inaad sugtaan dadka soo baxay ilaalisaan cadowga la sheegaya ka ilaalisaan wixii tasiilaad u samaysaan jidadka maritaankooda u fududaysaan laakiin maanta inaa idaacadda usoo hor istaagtaan dadkan waxaynaynaa sida uu sheegay xildhibaanku waa dembi adiga kuu gaar oo gelaysid meeluu dugsan yahayna ma leh dadku waa mas-uuliyiin waa waxgarad waa maxaan ku ihahdaa indheer garad dhammaantood waa kuwa in yar ayagoo ah meesha isugu yimid oo salka u wada xiran yahay oo gacmaha muxuu ahaay wada marsaday muxuu ahaay sanitizerkii qof walba sanxirkiisu soo qaadanayaa intii aan wadanina maalintaas meeshaa lagu siinayaa intii isu socdaan jidka iyo gacmo dhaqu waa yaallaa meesha iyo sanitizeriska dadku waa imaanayaan ilaahay idinkiis maalinta jimcaha meesha waa la isugu imaana dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganna waa imaanayaan kuwa gobollada jira waa og yihiin waa la wada sugayaa maalintaas waa beriya ka dhiman waa tegeynaa haddii alla yidhaah waa tegeynaa ma baaqanayno ma hakanayno annagaa idinka horeyno meesha joogno ku horumarayno waa tegeynaa haddii alla yidhaah warkooda dheg jala qof siinaysa malaha run laguma baran dadka inay wanaag u fanaan laguma baran dadka inay ixtiraamaan laguma baran
dowladnimada inay dhowraan laguma baran warkoodana qof yeelaysa male la dhagaysan maayo la dhagaysan maayo ha xishoodaan sharciga ha dhowraan dadnimada iyo dhaqanka suuban ha ilaaliyaan dadka xuquuqdooda ha ilaaliyaano xuquuq damboo lagu tumanaa waa la diiday ma jirto waxaan leenahay dhallinyarada soomaaliyeed hooyooyinka culamaa udiinka bulshada rayidka dadkoo dhan oo magaalada muqdisho gobolka banaadir ku nool barxaddii daljirka daasoonaa noo ballana maalinta sideeliyada dhammaantiin waxaan leenahay ka soko maalintaas ka hor qofna ilaahay ma dilo taariikhdaas samaysmaysa qof walba soo goobjoog uga ahaado oo u yidhaahdo maalintii daljirka waa tii aan joogay 19 bishii February waataan daljirka taagnaay qof walba inuu yidhaahdo la rabaa oo taariikhda meel ka gala dee la yidhaahdo guuleysta waxaan noo ballana meeshaas qowlihiinnii gaargaarka aad haysateen sidiina u haysta abaabulka sidiisa u wada maxaan ku yidhahdaa hebelaa xagga ka hadlay iyo hebelowbaa inta ka hadlay iyo nimaan la garanaynaa meesha ka hadlay iyo warkooda kuma jiro wax qalad oon sameeyo hayna ma laha xuquuqdeenna iyo waajibkeenna iyo waxaan xaqa u leynaan ku taagannahay ka xishoomayno kana cabsamayno iska ilaaliya dacaayadaha raqiiska ay wada fiiri dadkan maalin walba qof inuu yimaado oo dadka ku aamusiyo kelmad dadka lagu aamusina in la sameeyo waa dhaqankii dictatoriyadii kacaanka laga keenay waay kacaan diid iyo afmeeshaar iyo dib u socod iyo qaran dumis iyo maxaan walax jinoon la garanaynaa dadka la dhihi jiray si aanay ra'yigooda u cabirin oo aanay u hadlin oo markay hadli tagaan loo yidhaha adiga kacaan diidaa tahay dib u socodaa tahay maxaan ku yidhahdaa afmeeshaaraa tahay loo yidhaha shib u yidhaha qofka dhaqankii waa soo minguurina dagaaladii safay markay socdeenna waa maanacobia iyo waa manifesto iyo waa sulux iyo waxaan kelmadda sulux xataa kelmad wanaagsaneed xataa si waxaa loo yeela waa magac xumaa loo yeelay waa noo maalintaas haddii alla yidhaha waana wada joognaa annagaana idinkaga horreyna meesha haddii alla yidhaha wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh noolaada adinka